salaatu wasalaam cala rasuulillaah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo, golaha wasiirada, xildhibaanada, golaha shacabka iyo aqalka sare, golaha wasiirada dowlad goboleed Kirshabeelle iyo golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, bahda saxaafadda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta goobta ku sugan, waxaa idin ku salaamaa salaamta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, mudane ra'iisul wasaare, aad ayaan ugu faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaad soo gaartiin dowlad goboleed Kirshabeelle caasimadiisa Jowhar, iyadoo ujeeddada socodkaaga u ahay inaad aragtiin xaaladda ay ku sugan tahay ummadda Hirshabeelle ee fatahaadaha ku soo noqnoqda ay dhibaatada aadka u ballaaran ay u geysteen. Inaad maanta indhahaaga ku aragto, aad ayaan ugu faraxsannahay. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhow adiga iyo wafdigaaga. Daruufaha ka jira deegaanada Hirshabeelle way badan yihiin. Waxaad ogtahay dowlad goboleedka ugu yaraaya ee dowlad goboleedyada dalka. Xaalada kala duwan oo ama amnile ama dhinaca horumar kale ayaa ku gadaaman, laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee ku soo noqnoqotay ee sanad waliba dalaggii ay tacbadaan ummadda deegaankan ku nool baabi'iyo waa fatahaadda. Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado, in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalaggooda ay baabi'iyeen nolol loo helo xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweena qorraxda taagan, habeenkiina qabowgu ku dhacaa. Waxaan u baahannahay ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hoygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqotay 3 fasal ama 4 fasal ayaa waxaa dhacaysa qofta markay dalagga ay tacbato, mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadiye yimaado uu qaado hayaa, deegaankii uu qaadayaa, wadooyinkii uu jarayaa, dalaggii uu baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadan deegaanadan ku soo noqday. Culayska meesha yaalna waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtaya qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan dhibaatada ka jirto ee fatahaada. Wuxuu u baahan yahay webigaanu muddo 30 iyo dhowr sano wax lagama qabanin, in carratuur loo helo, in kanaaladii waaweynaa markuu buuxsamo lagu neefi jiray dib loo dayactiro, dib loo howlgeliyaa loo baahan yahay. Excellency, aadaad u mahadsan tahay, waa ku soo dhoweyneynaa, waa ku faraxsannahay imaatinkaaga iyo sidaad xaaladda deegaanka ka jirto inaad ummadda la qaybsato aad u go'aansatana waa kaaga mahadcelinaynaa. Excellency, labadaas qayboodaan rabnaa in loo kala qaado dhibaatada hadda taagan, mid xal waara webigan iyo dhibaatadan soo noqotay iyo ummadda dhibaatada hadda ay gaarsiiyeen fatahaaddu in wax laga qabto. Labadaas qaybadaan u baahannahay. Biyihii ka baxay Baarrey oo degmada Jowhar ka baxay waxay sii gaarowhayaan degmada Balcad, intuu dhexaysana wixii ku yiilay dalagna way baabi'iyeen, wixii tuulo ku yiilna way baabi'iyeen, wadooyinkii ay baabi'iyeen, ilaa 30 tuulo, tuulooyinka badan ay biyahaasu baabi'iyeen, ilaa 12,000 oo qoys wax ka badan ayaa ku barakacay, ugu yaraan 40,000 oo hektar dhulka badanna dalagii ku yiilay biyihii baabi'iyey welina way soo socdaan. Waxaana xaqiiqa bulshada state-ka in dadaal la muujiyey 200 waaweyn ay ahayd, mid waa lagu guuleystay Timoyko, tii kalena dadaalaa ka socdo meel gabagabaay hadda marow haysaa. Laakiin dhibaatada ay geysteen waa dhibaato heer qarana heer state waa ka weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa insha allah inaad gacan naga siisiin, annaguna insha allah waa dadaalaynaa hadii la raalli ka noqdo. Mudane ra'iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad ayaan ugu faraxsannahay adiga wafdigaaga imaatinka aad noo timid.